magaalada garow wana madaxweynaha maamulka khaatumo abdalla maxamuud cali cagalule oo shir jaraa'id ku qabtay waxa uu ka hadlay heshiiska beelaha walaalaha ismada ay ku dhex dhigeen magaalada taleex waxana uu ku baaqay in heshiiskaasi laga shaqeeyo sidii uu ku dhaqan geli lahaa warbixinta warka waxaa noo diyaariyay wariyaheena maxamed bilageele madaxweynaha maamulka khaatumo mudane cabdalle maxamuud cali heybe cagalule oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada garowe ayaa guul taariikhi ah ku tilmaamay heshiisyadii nabadeed ee lagu soo afjaray colaadihii sanadihii u dambeeyay ka jiray magaalada taariikhiga ah ee taleex iyo deegaanada dhaca koonfurta magaalada laascaanood kuwaasi oo u dhexeeyay beelo walaala ah madaxweynaha ayaa si gaar ah heshiiskii ka dhacay magaalada jigjiga ee xalka looga gaaray colaadii koonfurta gobolka sool ku ammaanay madaxweynaha maamulka soomaali galbeed mudane mustafa maxamed cagjar garaad kulmiye garaad wilwaal iyo islaan ciise islaan maxamed waxaana ugu baaqay garaadada labada beelood inay sida uu yahay ay u dhaqangeliyaan heshiiskaasi bismillaahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo ad joogtaba waxaan halkan usoo fariistay in aan maxaan ku dhahday u mahadnaqo ilaah baa mahadlehe marxaladihii sida istabajooga colaadihii sida istabajooga uga jiray deegaanada sool sanaag iyo cayn koonfurta magaalada laascaanood iyo magaalada taariikhiga ah ee taleex oo ilaah baa mahadlehe lagu guuleystay sidii nabad waarta looga dhalin lahaa ilaahay mid waartaha ka dhigay marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan halka kan mahad uga jeediyo ugana mahadnaqo sidii ay isugu hawleen sidii ay wax uga qaban lahaayeen ama usoo afjari lahaayeen colaadii muddada dheer ka jirtay koonfurta magaalada laascaanood madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida itoobiya garaad kulmiye garaad wilwaal iyo dhammaan isimada kala duwan iyo madax dhaqameedka ka soo kala jeeda dowlad deegaanka soomaalida iyo maxaan ku dhahaa deegaan maamulka puntland iyo labada isin oo aan iyagana rabo inaan si gaara ugu mahadnaqo iyo ka soo jeeda labadii beelood ee dhibaatadu ay dhex taalnay garaad jaamac garaad cali iyo garaad mukhtaar garaad cali buraale labada isin oo horey aan uga codsaday inay hawshaasi runtii isu taagaan arrintaana ay sidii aan u rabnay ay ka yeeleen labada isin garaad jaamac garaad cali iyo garaad mukhtaar garaad cali buraale waxaan rabaa inaan ku booriyo arrintaa dabagalkeeda iyo dhammaystirkeeda iyo sidii maxaan ku dhahay arrintaasi wixii lakala xukumay sidii ay u meel mari lahaayeen inaanay arrintaa ka qayb qaadin guddiyo u samaystaan dul taagnaadaan ku dul ilaaliyaan ogaadaan arrin xaajo waliba meesha ay marayso qodob kasta oo la xukumay sidii loo xukumay waxaan ka codsanayaa inay isku hawlaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen madaxweyne cagalule ayaa sidoo kale bogaadiyay heshiiskii nabadeed ee lagu soo afjaray colaad muddo 7 sano ah ka jirtay magaalada taariikhiga ah ee taleex iyo weliba iskufurkii isku socodka magaaladaasi waxaana arrintaasi uga mahad celiyay boqor burhaan boqor muuse garaad saleban garaad maxamed iyo waxgaradka labada dhinac waxaan kale oo rabaa halka kan inaan iyana tahniyad iyo bogaadin iyo soo dhoweyn uga jeediyo isimada maxaan ku dhahdaa ku hawlanaa iyaguna arrintii iyana muddada dheer ka jirtay magaalada taleex oo iyadana ilaahay idinkiis si qurux badan ay maanta gacmaha isu haystaan labadii beelood ee muddada dheer halkaa colaadda ku dhex taallay arrintaana waxaan si gaara ugaga mahadnaqayaa boqor burhaan oo arrintaa maxaan ku dhahdaa u gunti xidhay iyo garaad saleban garaad maxamed oo isaguna ah xubinta aada iyo aada arrinta tan soo dhoweynteeda iyo fududeynteeda iyo sidii beelaha laysugu jiidi lahaa ka qayb qaatay labadaa isin iyo dhammaan isimada kale iyo madax dhaqameedka iyo cid kasta oo arrintaa maxaan ku dhahay ka qayb qaadatay baan si aada iyo aada iyo aada xushmad iyo bogaadin iyo maxaan ku dhahday leh aan u soo dhoweynaynaa sida allaha awoodda leh idmo haddii allah awooda leh idmana waxaan filaynaa in arrimahaasi kuwo midho dhala oo sidaa maxaan ku dhahday inay noqdaan maxamed bilageele warbaahinta dowladda garowe